kuso dhowaado wararkii ugu dambeeyey warbaahinta calansida mediya qodobo xasaasiya ayaan kula wadaagayaa saraakiil hore oo maraykan oo caan ah ayaa uga digay maraykanka in kor laga ilaaliyo ila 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 ciidamada turkiga waxaana muhiim ah ayaa la yidhi in ay halkaasi ka dagaalamaan maadaama turkiga iyo kasa ay isku fiican yihiin islamarkaasina madaxweynaha turkiga uu doonayo in uu ciidamo xooggan geeyo halkaasi si uu gasa u difaaco saraakiisha ayaa waxay yidhaahdeen madaxweynaha erdogan wuxuu u nogol yahay in uu ciidamo geeyo marinka kasa maadaama halkaasi awood badan uu ku leeyahay waa bariga dhexe si kastaba ha ahaatee qorshahani saraakiisha ay bannaanka soo dhigeen waxaa aad ula yaabay maraykanka iyo yahuudda indhaha ayaana u taagan waana macquul in ciidamada turkiga ay halkaasi ka dagaalamaan maadaama dhowr digniino uu bixiyey madaxweynaha turkiga dhinaca kale afhayeenka ciidamada xarakadda mujaahidiina alqasam abuucubayda ayaa shaaca ka qaaday in labaatan iyo afartii saacay ugu dambeysay ay ciidamada mujaahidiinta alqasam oo alle garabka helaya o garab u suuro gashay in ay gebi ahaanba ama qayb ahaanba ay burburiyaan shan iyo toban gaari oo nooca dagaalka ahi oo ka dhaca duleedka xerada al-shaati iyo magaalada bayd hanuun sidoo kale waxay ku burburiyeen ciidamadii soo duulay tobannaan madaafiic ah waxayna dagaal la galeen ciidamada cadowga oo wata gaadii dagaal oo kala duwan islamarkaasina jab xooggan ayay halkaasi gaarsiiyeen maalintii soddon iyo saddexaad ee dagaalka gasa waxaa sii socda duulaanka xooggan ee lagu hayo marinka kasa waxayna ciidamada gumaysiga xasuuq hor leh ka geysteen xerooyinka makasi iyo xeebta iyo xaafadaha saytuun waxayna sidoo kale la, -la beegsadeen duqaymad dhismo ah oo iska leeyahay isbitaalka shifa sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan agaasimaha isbitaalada marinka kasa xaaladda isbitaalka marinka kasa ayaa ah mid aad u daran oo aan la sifayn karin gaar ahaan gobolada waqooyi gku yaala waqooyiga marinka kasa ayaa la ildaran daawoyari iyo sahayda cuntada sidoo kale kama marna shidaalka ciidamada yahuudda gumaysiga ayaa waxa ay sheegeen in sidoo kale rag ka tirsan xisbullah ay duqayn xooggan ku qaadeen afhayeen u hadlay militariga israael ayaa ka warbixiyey duqaynta lala beegsaday bartilmaameedyada xisbullah oo ay ku jiraan baqaarada hubka iyo meelaha gantaalada laga soo ridayey guddiga dabagalka ee kooxaha falastiiniinta ayaa yidhi gesa waxaa loo soo bandhigay dhimasho taas oo ay tahay in aan diidno oo aan si wada jir ahi u wajahno annagoon ka labaynin ama isdhiibin waxaan ugu baaqaynaa walaalahayn carabta iyo muslimiinta intaba inay mawqif mas-uuliyeed iska saaraan dagaalka gaajada iyo haraadka waxaa gasa ka socda waa dagaal ba-an iyo gumaysi maraykanku uu hogaaminayo maraykanku waxa uu ka dhigay dalalka carbeed dad aanan awood lahayn islamarkaasina mowquf midaysan aanan lahayn saraakiisha israa'iil ayaa shaaca ka qaaday tirada maxaabiista ay hayaan kooxaha wax iska caabinta qiyaasta ayaa lagu sheegay in xamaas ay gacanta ku hayso ilaa boqol iyo siddeetan la haystayaal ahi jihaad islaamiya iskacaabinta falastiiniiinta ayaa haysto afartan halka qaar kalena ay haystaan ku dhowaad labaatan qof sida ku cad heshiiska xabad joojinta waxaa loo isticmaali doonaa in lagu xaqiijiyo aqoonsiga dhammaan la haystayaasha iyo bixinta liiskooda maraykanka israa'il iyo qatar ayaa ka wada hadlaya hindise ay xamaas kusii daynayso toban ilaa shan iyo toban la haystayaal ahi madaxweynaha maraykanka ayaa ku booriyey ra-isul wasaaraha dalkaasi yahuudda inuu joojiyo dagaalka muddo saddex maalmood ahi si loo sii daayo la haystayaasha netanyahu ayaa u sheegay madaxweynaha maraykanka in aanu ku kalsoonayn ulajeedka xamaas ama akbalkeeda heshiis ku saabsan la haystayaasha netanyahu ayaa ku wargeliyey madaxweynaha maraykanka cabsida uu ka qabo inuu lumiyo taageerada caalamiga ah haddii dagaalka uu joojiyo saddex maalmood hogaamiyaha xamas ayaa yidhi maraykanka waa uu ku guul daraystay duulaanka marinka kasa xubin ka tirsan xafiiska siyaasadda ee xamaas ayaa warbaahinta aljaziira u sheegay waxa uu yidhi maraykanka waa uu ku guuldaraystay mana soo rogi karaan doorashooyinka siyaasadda marinka kasa wuxuu yidhi waxaan awoodnaa inaan ka hortagno fashilka qorshaha maraykanka ee uu ku doonayo in gebi ahaanba lagu burburiyo marinka kasa afhayeen u hadlay militariga israa'iil ayaa sheegay in saddex boqol afartan iyo sideed askari iyo saraakiil konton iyo sagaal booliis ahi iyo toban sirdoon ah la dilay tan iyo markii uu biloawday dagaalka dhulka lagu qaaday ee marinka kasa fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida mediya kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeye warbaahinta calansida mediya dagaalkii ugu cuslaa oo yuhuudda lagu xasuuqay ayaa galabta ka dhacay marinka kasa muuqaalo cusub ayaa lasoo bandhigay qaabkii loo xasuuqay dalkaas yuhuudda oo soo gaaray dhaqaalo burbur islamarkaasina garoommadooda ayaa haawanaya jab xooggan oo dhanka dhaqaalaha ayaa soo gaaray yuhuudda aan ku horreeya guuntada alqasam ee garabka militari ee dhaqdhaqaaqa xamaas ayaa ku dhawaaqay inay ku guulaysteen maanta inay burburiyaan dhowr taangi oo ay israa'iil leedahay oo isku dayey inay gudaha u galaan meelo kamid ahy barinka qasa waxayna sidoo kale dagaal gacanka hadal ahy la galeen ciidamada qabsaday isla markaasina halkaasi jab xooggan ay gaarsiiyeen ciidamada yuhuudda war hadda ka soo dhacay ayaa sheegaya in guutada alqasam ay sheegeen in ay ka burburiyeen laba taangi oo yaalay waqooyiga bayt hanuun iyo mid saddexaad oo lagu burburiyey xerada xeebta ee marinka kasa iyadoo la adeegsanayo boqol iyo shan madfaca lagu magacaabo alyaasiin ee gudaha lagu farsameeyey islamarkaasina juf ka dhigay taangiyada yahuudda ee jooga xabadkii lix milyan oo doolar shalay oo keliyaha laba iyo labaatan taangi ayaa laga gubay oo min lix milyan oo dollar jooga khasaare xooggan ayaa ku socda gumaystaha kusoo duulay marinka khasa horaantii maanta guutada alqasam waxay ku dhawaaqeen in ay burburiyeen sideed taanga oo israa'eil ay leedahay mid kamida waxaa ka buuxay ciidan sida warbixinta ay ku sheegeen marka laga soo tago in ay ku duqeeyeen dadka cadowga ahi ee gudaha u galaya marinka qasa iyagoo adeegsanaya madaafiic aad u culus haba ugu badnaadee midka lagu magacaabo alyaasiin sidoo kale guutada alqasam ayaa baahisay galabnimadii maanta muuqaallo muujinaya iska hor imaadka ciidamadooda iyo kuwa gumaysiga israa'eil ay gudaha u galeen waqooyi galbeed ee magaalada baydlahiya labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaana guulo ka gaaray iska caabinta ay ku burburiyeen tiro gaadiid aha oo ay la socdeen ciidamadooda muuqaalada ayaa muujinaya dagaalyahanada iska caabinta falastiiniinta oo si dhow ula dagaalamaya canaasiirta qabsatay oo ku daba juray iyagoo adeegsanaya qoryaha darandooriga u dhaca iyo gantaallada culus ee halkaasi laysku adeegsanaya si kastaba ha ahaatee dadka xaqudirarka ee falastiiniinta ayaa la arkayay iyagoo kasoo baxaya dhismaha burburay islamarkaasina taangiyada halkaasi xamaalanaya ayay dhagta dhiigga u darayaan islamarkiiba meeshaas ayuu ku gubanayaa waxay adeegsanayaan mid gudaha lagu farsameeyey alyaasiin boqol iyo shan lagu magacaabo taangi lix milyan oo doolar jooga ayna ku faanto yahuudda islamarkaasina adduunyada ay u iibgayn jirtay kuna dhihi jirtay waxaan haysanaa taangiyada ugu wanaagsan bariga dhexe marka laga soo tago ruushka iyo maraykanka laakiin hadda taangiga boqol iyo shan alyaasiin ee gudaha lagu farsameeyey ayaa hal mar dhulka la galaya hal xabba oo keliyah ayaa lagu dhufanayaa kadibna halkaas ayuu ku holcayaa دانك كلا ويرك دادك الأقصى <سؤال> وحيو بربوريي دالحيس كي يكيت كالصرف كاللعقها قلا دا إسرائيل إسلام مركا سنة إن كده بقول بليان أو دولار أي خسارتي دالحيس كي إسرائيل أيا هوسو بشي هوري تضواتن اللي حبر سنتي سنة كستكيت كاللعقها عدانك أهي بنك إسرائيل أيا هوسو داعي تضوا أو دولار كدب هولغل كي دادك الأقصى أي فلين إسكعابين تا فلسطينين تا أو هجامين يجوتا toddobadii oktoobar iyo wixii ka dambeeyey duulaanka joogtada ah ee israa'iil ay ku hayso marinka qasa xaaladani oo kale inta badan duulimaadyadii tegi jiray ama ka imaan jiray caasimada talafiif gebi ahaanba waa la joojiyey warbixin billo ah oo ay soo saartay xafiiska tira koobka israa'iil ayaa lagu sheegay sagaashan kun oo dalxiisayaal ah oo booqdeen israa'el intii lagu jiray bishii oktoobar ee lasoo dhaafay kuwaasi oo intooda badan soo galay wadanka ka hor dagaalka intuu bilaaban talxiiska shisheeyaha israa'el ayaa dhaaftay saddex boqol iyo toddobaatan kun muddadii u dhigmatay sanadkii hore taasi oo muujinaysa baaxadda khasaaraha soo gaaray dalkaasi yahuudda dhanka kale warbixinta ay soo saartay shabakada sirta ah ee duulimaadyada ee la socota dulimaadyada ayaa muujisay hoosudhaca weyn ee ku yimid duulimaadyadii garoonka diyaaradaha ee magaalada caasimada yahuudda siddeetan barcenti gebi ahaanbain albaabada loo xiray hoosu dhaca sarifka lacagaha qalaad sida laga soo xigtay bankiga dhexe ee yahuudda kaydka shisheeye wuxuu hoosu dhacay toddobo dhibic saddex bilyan bishii lasoo dhaafay wakhtigaas oo bankiga dhexe uu doonayay inuu taageero dagaalka ka socdo marinka qasa sidoo kale kaydka wuxuu hoosu dhacay saddex dhibic todobo ilaa boqol sagaashan iyo kow dhibic laba bilyan taas oo ah heerkii ugu hoosaysay sanadkaani bankiga israa'iil ayaa sheegay in ay iibiyeen lacag dhan sideed dhibic لبا بليان او دولار او صرف کا لعقاها بشي اكتوبر الى لسو دافي بانكي او بلاوي برنامج کو كعيا صدن بليان او دولار او لغو اي بنا صرف کا لعقاها قلا ده بلاو مالين کا قصا بل کهر سي لوگا هر تاگو وين اي كو صرف کا لعقاها يهودا واماركي اوگو الرئيس ريس اي بيت اللي اي بيو صرف کا قلاد قلا ده اسلام مركاسين بليان او دولار حل